koostadu waa caleen cagaaran oo aad looga isticmaalo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa afka kalaad lagu yiraahdaa in spinach. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, sida in cunto ahaan loo karsado ama tan ahaan loo shiito. Koostadu waa qudaar ay ka buuxdo maaddooyin oo aad jirka ugu baahan yahay, oo haddii uu qofka u waayo oo khatar gelin kara in caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah maaddooyinkaas magnesium, zinc, protein, magnesium, potassium, copper, iyo calcium, thiamine, iron, iyo fitamiinada kala duwan sida vitamin A, vitamin C, iyo vitamin A iyo vitamin K. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin B6 iyo vitamin B2. Dhammaantoodu waa maaddooyin jirka waxtar u leh, aadan ka maarmi karin. Koostadu waxaa aad ugu badan maadada jirka sunta ka saarta ee loo yaqaan antioxidant. Waxaa kaloo ku jira folate, taasoo aad ugu muhiimsan wadnaha iyo xididdada dhiigga. Maadada magnesiumka ee ku jirta koostada waxay ka qayb qaadataa kontrolka cadaadiska dhiigga. Sidoo kale koostadu waxaa ku badan beta carotin, lutein, iyo zinc, oo ah maaddooyin aad ugu wanaagsan indhaha oo aragga aday ziyaadiya. Ugu dambeyntii, koostadu waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka oo waxay ka hortagtaa calool fadhiga. Waxay kaloo u roon tahay qofka leh xanuunka gaaska. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac, qof walba waa jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Sheer garayna. Koostadu waa caleen cagaaran oo aad looga isticmaalo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa afka kalaad lagu yiraahdaa spinach. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, sida in cunto ahaan loo karsado ama tan ahaan loo shiito. Koostadu waa qudaar ay ka buuxdo maaddooyin oo aad jirka ugu baahan yahay, oo haddii uu qofka u waayo oo khatar gelin kara in caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah maaddooyinkaas magnesium, zinc, protein, magnesium, potassium, copper, iyo calcium, thiamine, iron, iyo fitamiinada kala duwan sida vitamin A, vitamin C, iyo vitamin A iyo vitamin K. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin B6 iyo vitamin B2. Dhammaantoodu waa maaddooyin jirka waxtar u leh, aadan ka maarmi karin. Koostadu waxaa aad ugu badan maadada jirka sunta ka saarta ee loo yaqaan antioxidant. Waxaa kaloo ku jira folate, taasoo aad ugu muhiimsan wadnaha iyo xididdada dhiigga. Maadada magnesiumka ee ku jirta koostada waxay ka qayb qaadataa kontrolka cadaadiska dhiigga. Sidoo kale koostadu waxaa ku badan beta carotin, lutein, iyo zinc, oo ah maaddooyin aad ugu wanaagsan indhaha oo aragga aday ziyaadiya. Ugu dambeyntii, koostadu waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka oo waxay ka hortagtaa calool fadhiga. Waxay kaloo u roon tahay qofka leh xanuunka gaaska. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac, qof walba waa jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Sheer garayna. Koostadu waa caleen cagaaran oo aad looga isticmaalo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa afka kalaad lagu yiraahdaa spinach. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, sida in cunto ahaan loo karsado ama tan ahaan loo shiito. Koostadu waa qudaar ay ka buuxdo maaddooyin oo aad jirka ugu baahan yahay, oo haddii uu qofka u waayo oo khatar gelin kara in caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ah maaddooyinkaas magnesium, zinc, protein, magnesium, potassium, copper, iyo calcium, thiamine, iron, iyo fitamiinada kala duwan sida vitamin A, vitamin C, iyo vitamin A iyo vitamin K. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin B6 iyo vitamin B2. Dhammaantoodu waa maaddooyin jirka waxtar u leh, aadan ka maarmi karin. Koostadu waxaa aad ugu badan maadada jirka sunta ka saarta ee loo yaqaan antioxidant. Waxaa kaloo ku jira folate, taasoo aad ugu muhiimsan wadnaha iyo xididdada dhiigga. Maadada magnesiumka ee ku jirta koostada waxay ka qayb qaadataa kontrolka cadaadiska dhiigga. Sidoo kale koostadu waxaa ku badan beta carotin, lutein, iyo zinc, oo ah maaddooyin aad ugu wanaagsan indhaha oo aragga aday ziyaadiya. Ugu dambeyntii, koostadu waxay u wanaagsan tahay dheefshiidka oo waxay ka hortagtaa calool fadhiga. Waxay kaloo u roon tahay qofka leh xanuunka gaaska. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac, qof walba waa jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Sheer garayna.